كولان بلادان واي مانتا اي سوغي ما دين مامل کا قبل کا اودل که دقم دا بورا ما هوگان کا داقن کا قبل دا قلبات کا سومالي لان علم او دين انتی کولان کانو وسو ده وحاسی وين لاغو لافو قرأي عرم بادان اي سلدق واحد عد كنت نبت گل دا قود قبل کا اودل يا سيدي لوغو هورتغي لها دان يراكو حكا حوه بايسان او دوركي هبين اي نصور دافن اي ربشد كي جيسان اي قيبا كمي دا حفده هم مغالا دا بورما ماركي وكولان كاسي وصوي لادي وحور في دينا دا كور اخري ورمورتياد كا كوبنا دور قدب ميد كمي دا علما دا مغالا دا او كو اهلا يافكا علما ودين تا قبل كاو دال وحاشير سوي مدي علما دا سالادين تا اقونيان كا ايو مدحد الدولد دا قبل كاو دال een iyagoo ka wada tashanayay wixii laga yeeli lahaa macaasida ay ka mid tahay khamriga isla joogta iyo rabshadaha dhalinyarta ay sameynayaan waxayna soo saareen weyn murtiyeedkan koow nabadu waa nolosheena waa in la adkeeyo laba gudida wanaag farista waa in loo sameeyo boolis culimada iyo salaadintuna ay la shaqeeyaan saddex gudida oo kaashanaysa culimadu waa inay sameeyaan wacyigelin mugle afar waa in la sameeyeen waa in la adkeeyo gudiyada xaafadaha lana shaqeeyaan si la isaga warhayo wixii xaafadaha ka socda afar lix afwan gudida nabadgelyadu waxa ay u xil saaran tahay iyada ayaa u xil saaran wixii rabshado ka dhacay ee ay dhalinyartu sameeyeen qaybaha kale ee bulshaduna waa ay ku taageerayaan talaabada ay ka qaadaan qodobka kale waxa weeye dawladda waxaan ka codsanaynaa inay fuliso la dagaalanka oo ay xoojiso qodobada soo socda koow la dagaalanka khamriga iyo isla joogta laba inay kaantaroosho dalxiiska dhalinyarada inay talaabo sharci ah waafaqsan ka qaado waalidiinta ku taageersan dhalinyarada ee ka qarinaya booliska qodobka u dambeeya waxa weeye hordheelada waa inayna ogolaan lamaane aan sidanin shahaadadii sharciga ee cadeynaysay inay yihiin xaas sidaasi sela mid isaguna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali isagoona sheegay in xukuumadahan ay ballan qaadayaan inay fulinayaan ama wurta ay soo saareen dadka deegaanku ay ka midaysan yihiin dadka akhyaarta ama deegaanka Boorami ee ka dhiidhiyay arrimaha xumaanta ee ay ka mid yihiin salaadinta culimada waxgaradka uqaasha jaamacadaha aqoonyahanada ee maanta halka ku dhan ee ku shiray go'aamada ka soo baxay ay naga dalbadeen waxaanu dhamaan ballan qaadaynaa inaanu fulinayno dhammaantood waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulinayno waayeel iyo dhalinyaro iyo khamri iyo dalxiis cidii lagu qabto farasho sharci darro inaanu fulinayno oo qaban inaanu ballan qaadaynaa anigoo gobol gudoomiyaha gobolka oo ku hadlaya afka dowladda dhammaantood waanu ballan qaadaynaa ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu fariin u diray hay'adaha shaqada ku leeyna baarista isagoona ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu hawlgalaan deegaanka lagu haya kelmadda kale aan ku diray waxa weeye waa kelmad ciilaam ama ogeysiisa dhammaan hay'adaha miinada ka shaqeeya waxaan u sheegaynaa in miinadii dub ay waxyeelo u yeeshay dad deegaanka lagu haya ka tirsan meesha la yaalo kalowle oo iminka oo laga joogo saddex casho ay ku jirtay gabadh gacmaha waxaanu ka codsanaynaa inay si degdeg ah uga hawlgalaan una soo baaraan waa Imran Xuseen Aadan wararka muuqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama.